بسم الله الرحمن الرحيم. وقيبت لباد analyze transactions. قيبت التن وحنا نسين دون transaction. كدين transaction كاو حنا نقدر ربعين عن شيءنا. سامين تأكل يالنا يه accounting equation. وآه assets كا liability equity. كان كوا هذا كله. ثمان كنا كاشة وحلو مال جليس الله بلعبه مال وحلو ضيع ترى. وقارين هل كوا حنا وقارن accounting equation كي assets إن اللي جيهن liability equity ولا يسكت دراي. assets كي بانك لقاط غادني وحنا كلقاني كاش equipment iyo accounts receivable into waxa assets ka kamid yihiin hadal markaan saameynta eegno ganacsi wala bilaaba hadii la yiraahdo macneedu waxa weeye capital ba meesha yaal sa ogeyd 10,000 cash ka ugu horeyn capital ka saameyn bay ku yeelanaysaa way kordhinaysaa capital kan wuxuu kamid ahaa equity ga talaba 10,000 cash ba la yiri macneedu waxa cash ba wuxuu soo galay business ki koonka labaad ay saameynayso waa assets ka qaybtiisa cash ka labadiibana way kordhin calaamada positive ka waxa aadan u tahay in sheygaas kordhay mar walba oo marka transaction u dhaco waxa waajib ah assets ka inay leeyihiin liability iyo equity ga su'aal baan la weydiiyay waxa la yiraahdo equation ka goorta eegto labada dhinac mis leeyihiin hadaba fiirsato dhinaca bidix oo assets ka ah 10,000 ba ku jira dhinaca midig goorta fiirso liability equity goorta la isku darana 10,000 way labada dhinac mis leeyihiin waxaan leenaa marka jawaabtu waa yes transaction ka labaad bangi waa waxaan ka helnay 5,000 oo deyn ah ugu horeyn deyn maadaama aan soo qaadanay account-ka ay sameeyayso wa liability way liability gu kordhay si aagayd waashan kuna positive way marka asoo qaadato deyn macnaheedu waxa weeye lacag cash ah oo soo gashay si aagayd cash kaagina waa uu kordhay 5,000 cash ki way saameen so assets iski kamid ah hadaan fiirsano sidii si lamid ah dhinaca bidix waxa ku jira 15,000 10,000 iyo 5,000 goorta isku darta dhinaca midig goorta fiirso liability equity ga isku dartana waa 15,000 mar walba waa maxay waa inay habka ahaataa oo ay leedahay is leegihiin ka saddexaad waxa la yiri waxaan soo iibsanay machine waxaan ku soo iibsanay $100 cash marka machine soo iibsato macnaheedu waxa weey lacag ba ka baxday ugu horeen cash keenii 1000 ba ka jarmay saaga cash ka hoosti waxaan dhigi doonaa 1000 negative machine ba ina soo galay machine kun waa maxay wuxuu kamid yahay qalabka iyo equipmentiga assets ka macnaheedu waxa weey qalabkii ba kordhay saaga 1000 ka halkan u imaanaya equipmentiga hoosti hadeer marka transaction ka wuxuu saameeyay laba asset asset ki cash kana uu dhimay asset kale oo equipment oo qalabana uu kordhiyay macnaheedu waxa weeye lacagtii aan haysanay baa waxaan siisanay asset kale labada dhinacna way isleegiin sababtoo ah kunkan iyo kunkan way isgoosanayaan ka afraad waxa la yiri waxa la bixiyay kiradii January cash ahaan baan u bixinay cash hadii la bixiyo waxa taqaan cash ki waxba isdhimay 400 horta halka way ka jarmaysaa lambar laba rentigu waa maxay waa expense waa qarashaad weey qarashkana wuxuu cagsi ku yahay oo waxa u dhimaa equity si aagayd equity gani waxa ka jarmaya 400 sababta equity ga expenses ka way dhimaan ee qarashaadku way dhimaan waxbay u dhimaan revenues kana waa maxay wax way kordhiyaan fashanaad 700 cash ah waxaan ka helnay customer aan wax u dayactirnay ugu horeen cash baan soo galay 700 waa maxay positive cash ka saameen sawa assets ka kamida lambar laba lacagta ku soo gashay waa dakhli dakhligana waxaan naqaan wuxuu kordhiyaa equity ga si aagayd equity hosti waa maxay 700 oo positive aan dhigana tan lixaad waxa la yiri kun cash waa laga baxay business ki cash baa la baxay macnaheedu waa maxay cash ka ay waa istimeeyay kun negative halka dhig withdrawal ka waa sida expenses ku yoo kala weeye qofkii business kala capital kiisa equity kiisa wax u dhimaya si aw equity hosti waxaan dhigana kun negative labada account bay saameeyaan kan todobaad waxaan bixinay mushaarkii oo 2,500 cash hadda bixiso cash kaaga 2,500 baa isdhimaya salary sku mushaarku waa maxay waa qarash business ku qarash buu ku yahay qarashkana waxaan nidi wuxuu wax u dhimaa equity ga sababta equity gi 2,500 baa ka jarmay saameyn negative buu ku yeelanayaa ka sideedaad waxa la yiri waxaanu galnay $600 oo ah qarash xayisiineed waana deyn la laga sugayo way macnaheedu waa maxay xayisiin baan loo sameeyay xayisiinta lacagteedu weli ma bixin ugu horeyn meesha deyn ba imaanaysa maadaama deyn ay timi waa liability liability ga ayuu kordhay advertising ka xayisiintu waa qarash qarashkana waxaan nireey waxa wax u dhintaa equity ga si awgeed equity ga 600 baan ka jarmay transaction ka sagaalad qof macaamiil ah waxa uu qabannay adeeg dayactir ah lacagtiina muusan bixin macnaheedu waxa weeye ninka macaamilkaaga ah waa maxay deyn ba ka sugeysaa dadka aan deynta ku leenahay uu ka mid noqonayaa dadka aan deynta ku leenahayna waxa loo yaqaan debtors ama accounts receivable sida accounts receivable kan ama dadkii deynta aan ku lahayn state bill iyo account ba ku kordhay
ninka lacagta aan ka sugeyno waa adeeg aan u qabanay, sida awgeed waa dakhli aan sugeyno wey. Dakhliguna wuxuu kordhiyaa equity-ga. Su'aalaha tobnaad oo dambeeya, macmiilka aan 800 kulahayn $120 ka mid ah baa nooga soo xarootay. Macnaheedu waxay ugu horeyn, maadaama kaash uu kusoo galay, akoon koowaad ay saameynayso waa kaash, kaashkaygi uu kordhay. Laakiin ka waran qofkii aad deynta kulahayd 800 ahaa, hadduu 120 bixiyo, macnaheedu maxay? Deyntii aad kulahayd way isdhimaysaa, sababi accounti receivablekeenii ama dadkii aan deynta kulahayn 120 baa isdhimaysaa. Sidaan hore usoo nareeba marka, waxaa waajib oo maxay in labada dhinac oo ah assetsko dhinac ah iyo liability equity oo la isku daray totalkoodu waa in isku mid noqdaan. Ugu horeyn horta wixii positive iyo negative isku ah isku meel yaal baan isla jarayna. Tusaale ahaan, kunka negativeka iyo kunka positiveka isla assetska waa isgoosanaya. Adoo yiri tusaale ahaan $1 baan helay, haddana $1 baan waayay, macnaha zero waa taagantahay. Wixii noocaas oo idil waa maxay isla saarayna, waxaa lamid a 120-kan negativeka isku ah ee assetska hoos yaal. Marka intaasa isugu soo dardarto waa maxay waxa kuusoo baxay qaybta tan assetska waxaa yaal 12,280 meela, liability equity-ga 5,080 meela. Marka goortaan isku soo darna labadaa dhinac waan isku wax soo baxaan. Tusaale ahaan, assetsko kale goortaan fiirna 12,200 haddaa 800 ku darto waxaa kuusoo baxaya 13,050. Dhinaca kan midig 5,080 goortaan isku darnana waa inay soo baxdaa 13,050. Aan isku darna marka waxaa rabnaa inay soo baxay 13,050, 5,000 lagu daray 8,050, waxaa soo baxay 13,050. Labada dhinac way isla egyihiin, waa inuu sida baanis u ahaadaa. Hada wabillahi tawfiiq.